anfacayo inaad tixgelintaa saa ku daraysa xeerka oo guddiyeeshan ay noo saarayba waa ku kordhinaya haddaan iyagu qoreba ugu jirin ereyga kan la tixgelin maayo raayigoodad marka ugu dambaysa erey meesha ku jiraba maah la tixgeli dadkii waxaa la siiyey fursad ay wax ku kordhiyaan samayntii xaad markaa way nagu nuqsaan la tixgelin maayo dadkana waa tixgelin la-aan markaa qodobkaas isagu mid meesha ku jira maaha la tixgeliba xeer aad u muhiimo weeye sahamintii shidaalka wuu xuseeya waqtina aan ku qaadan guddidii xeerarka waynagii wax ku kordhinay war miynaa ku kordhin xare kuwii xeerka hayay guddidii waxbaan ku kordhinay ragga farfarlayaashae ka dooda ra ka midaynu ku kordhin odaa ula jiray maloobalayna ku haysta haddii aydin doobba waa dhegaysanayseeno guddidiiyay xareen waa dhegaysanayseene doobda raggii ka hadlay waadii fasaxna ciddaa ku tirsanaysa raggii ka hadlay dee raggooda calooshooda buujiyey ka hadlay wixii u aragtaan inaa u baahantiina waa ku tirsanaysa waqtigiigana ku qaato ahayna dedejinina ka bogta goormaynu ka dhignaa sicidow ya goormay intay ku boqraanayaan baan u jeeda sabtidaa maanta xareedo kii kale kula sugi maynayaa tii waa laysku guraanguraya waa bedi kan sabtidaa sabtideeda haddii alla yidhaahdo aynu ka dhigano